si loo dardargeliyo howlaha loogu gurmanayo dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kulan wada qaatay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeq-bixiyayaasha caalamka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdullaahi Cali Watiin, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana inta uu socday lagu soo hadal qaaday arrimaha abaaraha iyo sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobollada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kulanka kadib, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray inta uu socday. Waxaan ku qabanay shir looga hadlayo isku xirka arrimaha gurmadka abaaraha, anigoo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ana wasiirka arrimaha gargaarka. Waxaan shir guddoomiyey shirkaas, waxaa nagala soo qayb galay ilaa iyo 72 hay-adood iyo oo isugu jira hay-ado caalami ah, hay-ado maxalli ah iyo hay-adaha UN-ka. Shirkaas waxaa looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirka waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha ka jira. Wasaaradda gargaarka waxay bixisay warbixin xaaladda guud ee nolosha bulshada. Warbixintan bixinna waxay eed baahiyaha degmooyinka, degmo kasta baahideeda gaarka ah. Degmooyinka qaar culaysyada waxaa haysta dhinaca biyaha, degmooyinka qaar culaysyada dhinaca cuntada iyo nafaqo darro. Degmo walbana warbixinteeda oo hordhaca ayaan maanta shir ka soo jeedinay. Shirka waxaa kaloo warbixin ka jeediyey hay-adda UNOCHA oo warbixin ka bixisay shaqooyinka socda iyo meelaha ay gaabiska ay ka jiraan. Kulankaas waxaa warbixin ka dhageysan hay-adaha, waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinka socda, meelaha culaysyada ka jiraan. Shirkan waxuu ku soo dhamaaday si guul ah. Shirka qodobka ugu muhiimsan maanta laga hadlayo waxay arrimaha biyaha. Waxaa la socotiin abaarta sanadkan, roobka inay yaraaday sanadihii u dambeeyey, culaysyo biyo la-aan oo daran ayaa ka jira degmooyin ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha noqoto degmada Rabdhuure, degmada Ceelbarde, degmada Xudur, degmada Diinsoor iyo deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose webiga uu ka guray, sida degmada Owdheegle iyo deegaano badan oo ku xeeran webiga Shabeelle oo ahay isha keliya ee biyaha ay helaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u sheegnay hay-adaha inay isha ku hayaan arrinta biyo yaraanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose. Biyo-la'aanta ka jirta, cunto la'aanta ka jirta, waxaan aad iyo aad culays ku saarnay xaaladaha bini'aadanimo ee ka sii daraya gobolka Bakool iyo meelo ka mid gobolka Bay, gaar ahaan degmada Baydhabo ay ku soo qulqulayaan dad barakacyaalah. Insha allah shirkeenna labaad wuxuu dhici doonaa arbacada soo socota, waxaan lagu lafaguri doonaa toddobaad walba wixii noo qabsoonay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan marrabaad baaq u jeediyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gurmadka qaybtooda ka qaataan, inay sameeyaan wax walba suurtagal ah qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama Soomaali ah. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.